بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيرتنا داونا إساي ميلك استوى دوني دا كجوكتان كسو لوادا وركا دوني دا اس بي سي وحلقان اندين كايمان اي حرمتان كل انها يقروا قد بدا قدور كارون وراركا نودين هاينانا وحاي كليهين madaxweynaha cusub ee Puntland iyo golihii hore ee xukuumadda oo ku baaqay in la ilaaliyo xasiloonida iyo amniga guud ee Puntland madaxweynaha cusub ee Puntland oo garow kula kulmay qaar ka mid ah murashaxiintii kula tartamay xilka madaxweynaha gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in sanadkani uu yahay sanadkii dadka reer Muqdisho ay heli lahaayeen mataladooda iyo mid ka mid ah beelaha degan Jubbaland oo taageeray howlgalka ay xukuumadda Jubbaland rabto inay ku xorayso gobolka Jubbada dhexe oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Qodobadaas iyo kuwa kale oo door ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC bc oo aan idiin soo jeedinayo anigu ah Maxamed Maxamuud xaliyaha hase ahaatee marka hore qadaro adeega bulshada. intaas aadan kaga soo laabano qadarada si xayeysiiska ikhtiyaartana daawanaysa ay haatana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena madaxweynaha la doortay ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo golihii hore ee xukuumadda Puntland oo magaalada Garoowe kulan ku yeeshay ayaa ku baaqay in la xoojiyo ilaalinta xasiloonida iyo amniga guud ee deegaanada Puntland faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Garoowe ugu diyaariyay wariyaheena Yuusuf Cabdi Shareef kulankan oo shir gudoomiye madaxweynaha la doortay ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ku xigeenkiisa cusub Axmed Cilmi Cismaan Axmed Crash iyadoo sidoo kale kulankan ay joogeen madaxweynihii hore Tutor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku xigeenkiisii Cabdixakeen Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey madaxweynaha la doortay ayay u noqonaysaa markii ugu horreysay ee shir gudoomiyo shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada kulanka ayaana looga hadlay sidii loo aanbaqaadi lahaa howlaha shaqo ee horyaalla dowladda cusub ee lasoo doortay afayeenkii hore ee xukuumadda Cabdullaahi Jaamac Quraan Jacel iyo wasiirkii warfaafinta ee xukuumaddii hore Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa saxaafadda u waramay markii uu soo dhamaaday shirka kadib. Shirkaasoo la isku yeelay golaha xukuumadda waxaana looga hadlayay loogana hadlay qodobo ay ka mid yihiin in madaxweynuhu sheegay Saciid Cabdullaahi la faray loo sheegay dhammaan laamaha dowladda meelay joogaanba inay si degdeg ah ugu noqdaan shaqooyinkooda qaranka isla markaana ay u falgalaan shaqadii ay dalka u hayeen waxa kale oo madaxweynuhu u sheegay iyo golaha xukuumadda iyo madaxweynayaasha horeba in amniga guud ee dalka la ilaaliyo isla markaana laga hortago wax kasta oo hoos u dhac amniga Puntland keeni kara lana ilaaliyo qaangaarnimada iyo jiritaanka Puntland in aan laga faa'iideysan Puntland waqtiga kala guurka ah ee hadda ay ku jirto oo ah inay ilaashadaan dowladnimadooda dalkooda iyo jiritaankooda kana ka hortagaan wax kasta oo dib u dhac u keeni kara waqtiga yar ee kala guurka ah Puntland maanta waxay leedahay madaxweyne cusub madaxweyne ku-xigeen cusub golihii wasiirada oo weli xafiisadii jooga oo sugaya xilka xilligii madaxweynuhu soo magacaabi lahaa wasiirro kale ama iyaga qaar ka soo noqdo ama wasiirro cusub ha la wada keene laakiin ummadda reer Puntland waxaa laga doonayaa cid walba inay dalkeeda u shaqeyso ummadeeda u shaqeyso horumarkeeda u shaqeyso xilli kastoo doorasho ay dhacdo ama xilli kastoo lagu jiro doorasho dad baa waxay ka shaqeeyaan bulaha khalkhalkeeda ka shaqeeya dad baa dib u dhaceeda ka shaqeeya marka waxaan ciidamada amniga ee muwaadiniinta ah ee har iyo jeer qoraxda u taagan difaaca Puntland inay difaacooda sidii u adkaystaan maxaan kuu sheegaa dadweynaha reer Puntland iyo xafiisadeena cid walba maanta amar bi madaxweynuhu ka bixiyey nin walba xafiiskiisa inuu dib ugu noqdo shaqadiisana uu dib wado ilaahay waxa xilka loola kala wareegaya sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wasiir haddii la soo maro caawa wasiirada marka wasiirada kale xil kala wareegaya laakiin hay-adaha kaleoo dowliga ahi waxa weeye qofkii shaqadiisa haysta ama qofkii shaqadiisa haysta dee waa nin muwaadin oo shaqeynaya ciidamada si gaar a waxaan uga codsanayaa oo ciidamada Puntland oo muwaadiniinta iyo kuwa iyagu laftigooda usoo gurmaday xoraynta gobolka Sool iyo meelaha maarta cadowgu haysto inay meesha ay hayb shaka horey uga wadaan ay horey uga sii wadaan ee dadka reer Puntland ay gacmaha isqabsadaan wixii horena habeen iyo waac cusub aynu ka dhigano madaxweynaha cusub ee la doortay Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku xigeenkiisa ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay si rasmi ah xilka ula wareegaan Yuusuf Cabdi Shareef wararka SBC Garoowe
dhinaca kale madaxweynaha la doortay ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa magaalada Garoow kula kulmay qaar ka mid ah murashaxiintii kula tartamay kursiga madaxweynaha. Mar kale faahfaahinta warkaasi waxaa Garoow inagu diyaariyay Yuusuf Cabdishareef. halkan waa xarunta idaraaca dowladka magaalada Garoow ayaa lagu soo gabagabeeyay goordhow kulan gaar ah oo ay lahaayeen madaxweynaha cusub ee Puntland iyo musharrixiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka. kulanka ayaa si dhab ah loo ogeyn waxa laga wada hadlay, inkastoo saxaafaduna ay dibajo ka tahay. sidoo kale kulankan waxaa lagu casuumay musharrixiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ee Puntland, iyadoo ay kulankan goobjoog ka yihiin madaxweynaha hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku xigeenkiisii Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey. waa kulankii ugu horeeyay ee noocan ay yeeshaan madaxweynaha cusub iyo musharaxiintii la tartamayay, iyadoo 8 January Saciid Cabdullaahi Dane loo doortay madaxweynaha 5 sano ee soo socotay Puntland. wuxuu sidoo kale kulankan ku soo beegmayaa iyadoo madaxweynaha cusub uusan weli la wareegin xilka madaxtinimada, dhowaana la qorsheynayaa in la qabto xaflad ballaaran oo lagu caleema saari doono. Yuusuf Cabdishareef, wararka telefishinka SBC, xarunta idaraaca magaalada Garoow. gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in sanadkani uu yahay kii dadka reer Muqdisho ay heli lahaayeen matalaadooda si ay ula mid noqdaan dowlad goboleedyada kale ee waddanka ka jira. faahfaahinta warkaasi Muqdisho waxaa ka soo dirtay wariyaheena Safiyo Cismaan Cabdulle. gudoomiyaha gobolka Banaadir ku xigeenadiisa iyo gudoomiyaasha 17 degmada ee maamulka gobolka Banaadir oo shirkoodii todobaadlaha ahaa ku yeeshay degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay diirada ku saarayeen waxyaabaha u qabsumay maamulka gobolka Banaadir sanadkii tagay ee 2018 iyo waxyaabaha u qorsheysan sanadkan 2019 ayaa ay rajaynayaan inay qabtaan, ayaga oo soo bandhigay guulaha ugu waaweyn ee ay gaareen intii lagu gudo jiray sanadkii tagay ee 2018 iyo horumarada ka socda magaalada caasimada ah ee Muqdisho sidii loo horumarin lahaa. sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa ka qayb galay xaflad soo dhaweyna oo loo sameeyay gudoomiyaha cusub ee degmada Yaqshid. ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaqshidaasi oo u mahadceliyay dadkii soo abaabulay xafladan soo dhaweynta ah ee loo sameeyay. dhammaan waaxaha laamaha shacabka, haweenka, dhalinyarada, isboortiga intaba oo u istaagay caawa inay soo dhaweeyaan ama ay fidiyaan gogoshii ay ku shirayeen gudoomiyaasha 17 degmo ee gobolka Banaadir. gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil oo ku hadlay afka gudoomiyaasha kale ee goobta ku sugnaa ayaa hadalka qaatay. marka koobaad anigoo ku hadlaya codka 17 gudoomiye ayaanu kugu ducaynaynaa madaxdeenna gobolka Banaadir ee meeshan ka fadhidana waxaan ka codsanayaa mudanaha ah in caawa halkaasi wuxuu ku farxo uu kala kulmo insha allahu oo ballanqaad maamulka gobolka Banaadir. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii ay bulshada reer Muqdisho heli lahaayeen matalaadooda si ay ula mid noqdaan maamul goboleedyada dalka ka jira. sanadkii 2019 noo noqdo sanadkii waxqabadka, sanadkii u diyaargarowga doorashooyinka, sanadkii dhammaystirka dib u eegista dastuurka, sanadkii maqaamka Muqdisho iyo sidii Muqdisho bulshadeeda ay hoos uga tashan lahaayeen ula mid noqon lahaayeen gobolada dalkana aan u istaagno, isla markaana aan ka dhabayno in shacabka Muqdisho ay ku helaan matalaad, ha noqoto adalka sare, ha noqoto golaha shacabka, isla markaana ay noqon doonaan gobol la mid ah gobolada kale. sidoo kale gudoomiyaha ayaa soo bandhigay waxyaabaha u qabsomay sanadkii 2018 iyo waxyaabaha u qorsheysan inay qabtaan sanadkan 2019. in maanta shirkeenii weliba aan aad iyo aad diiradda ugu saarnay sidaan u dardargelin lahayn 2019 howlaha noor yaala maamulka gobolka, sidoo kale aan ku qiimeynaynay howlihii baaxadda lahaa ee 2019 soo qabannay oo runtii muddo kooban caqabado badan iyagoo jiro haddana inoo suurageleen inaan wax badan qabsanno. haddana maanta aan halkan ku lafagurnay, isla markaana aan isla garanay miisaaniyadda 2019 oo ay ka muuqato koror 52% ah marka loo fiiriyo 2018, taasoo ka tarjumaysa shacabka gobolku sida ay horumarka diyaar ugu yihiin inay uga qayb qaataan. Safiyo Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
mid ka mid ah beelaha degan Jubaland ayaa si weyn u taageeray howlgalka xukuumadda Jubaland ay ku doonayso inay ku xorayso gobolka Jubada Dhexe halkaas oo inta badan ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Faafinta warkaasi waxa magaalada Kismaayo ka soo diray wariyaha Maxamed Sahal Umar gacma dheere. Kulankan ay isku yimaadeen mid ka mid ah beelaha degan Jubaland oo qiyaashooda ayaa maanta si weyn loogu taageeray maamulka Jubaland iyo howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee lagu xoreynayo gobolka Jubada Dhexe halkaas oo in muddo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Haddaba qayb ka tirsan odayaasha ka hadlay goobta ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii. Axmed maxaa islaa Axmed Khadar rabin istaaga ma ku wataa dad istaaga ma waan hubaa. Dowladaha rabay inay ka qayb galaan dagaalka way rabaan laakiin kan shar looma hayo. Jubaland State oo uu hoggaaminayo Axmed Khadar ma istaago, kuwa gacanta ku haya dagaalka wadana ma istaagayaan. Taana waa idin ku bishaarinayaa cawlihanu. Second, Fuley baa soo haray. Fuley waxbaa weydiinin cawlihanu. Fuley meelaha ka qayliya oo doorasho sheega war waan soo xildhibaan mihi baa ku soo xildhibaankii Jubaland State mihi soddon cod waan leh seed u yeelata haddaad idhaahdaan kow laba saddex alaa idiin sheegay saan ku leh waa loogu daraynaa laba sano saddex sano kaleeto haddaan rabno ama afar sano kale. Waxaan sheegaynaa magacaygu waa Shucaab Maxamed Sagaar, nabadoo Shucaab Maxamed Sagaar. Haddii Ilaahay yiraahdo waxaan rajaynaynaa, waxaan taageeraynaa operation ka socda afmadow oo laga bilaabay ilaa Jubada Dhexe lagu xoreynayo. Waxaan dowladda Jubaland yaan taageerayna, aan hil iyo hoola garab taagan hadaanahay beelweynta cawlahan. Waqtigii la xoreynayay la gaaray, Ilaahay khayr ha siiya madaxweynahanaga Maxamed Islaan. Waxaan leeyahay boqolkiiba boqol halkaad ka wada ka sii soco kana sii dheeree, dalkan aadaa iskale, deegaankan aadaa iskale, hawshaadana wada. Nin hadlay oo Nairobi jooga ama dibad ka hadlay ama ka hadlay Muqdisho oo biyo qabow iska haysta, maatadayda dhammaanayso marnana uga ma hibaysanayo inaan raaco. Garlaana ay u taageerayaan howlgalka ka socda gobolka Jubada Dhexe ee laga wado magaalada Afmadow uu madaxweynaha Jubaland hogaaminayo Axmed Maxamed Islaam iyo wasiirada iyo barasaabka gobolka iyo taliyaha ciidanka loo magacaabay. Yaan bogaadeynaa taageeraynaa cid kasta oo cawlihana ama magaca ku abtirsanaysana. Waxaan u sheegaynaa dalkii muddada intaa la'eg hal la qabto hal la xoreeyo la lahaa maanta loo tilaabo qaaday inaadan geedaha fooda lagu haynin. Nin kasta oo magaca sheeganaya uu goobta iskeelo, ninna uusan marti oga ahayn dalka iyo deegaanka. Anigu waxaan dhahaa Axmed Mudow, anigu waxaan dhahaa Axmed Khadar xaqiiqdii. Waxaan qodobka kale aan ka hadlayo waxa weeye, waxaan kaloo beeninaynaa, waxaan beeninaynaa ka hor imaanaynaa hadalka ka soo yeeray, hadalka ka soo yeeray Xuseen Ugaas, hadalkaasoo ah in cawliyahan laga qabanayo gobolkiisa Jubada Dhexe. Anoo ku hadlaya afkii nabadoonnada cawliyahan, madaxda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, wasiirada iyo saraakiisha howlgalkaasi ku hawlan, waad ogtihiin waa laga wada taageeray Jubaland. Tiita canaan ilaa iyo raaskayabooni baa laga taageeray howlgalkaas. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, golaha wadatashiga Jubaland oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa baaq u diray madaxweynaha mudaxleedkiisu sii dhammaanayo ee Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Badoobe. Faafinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan. Kulankan ay maanta soo qabanqaabiyeen fulinta golaha wadatashiga Jubaland ayaa waxay ku qabsadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxay kaga hadlayeen aayaha maamulka Jubaland iyo sidii loo sii xoojin lahaa nabadda iyo horumarka hadda halkaasi ka jira. Waxaa qayb ka ahaa kulankan Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur, Malaaqiyey sidoo kale nabadoonno. Waa kulan socday saacado ayna isaga xog wareysanayeen, maadaama madaxweynaha hadda xilka haya waqtigiisa uu sii dhammaanayo sidii Jubaland ay doorasho xor iyo xalaal ugu qabsoomi lahayd. Waxayna u hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee loo doortay xilka madaxtinimo ee Puntland, Siciid Cabdullaahi Dani, iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. ugu horeyn wadajir warbaahintu waxaa ula hadlay Maxamed Xuseen Maxamed, ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee wadatashiga Jubaland, Caaqil Cabdisalaan Tooyar, iyo sidoo kale Malaaq Cabdullaahi Suleibaan Cumar, kana soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed.
waxay u hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku xigeenkiisa sidoo kale Cabdixiis Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaha Jubaland iyo shacabka Jubaland waxay ugu baaqeen in xasiloonida halkaas ay ilaaliyaan dimuqraadiyad loo doortay jubmanaha Puntland ayaan taageereynaa madaxweynaha Puntland waxaan leenahay inuu bug cusub bilaabo dawladdii ka horeysay inuu maaradii hoogo maaradii aan ka sii ficnaado maadaama dimuqraadiyad ay meesha ay loo gudbay ay aad u fiican tahay oo si xor ah meesha shacabka ay u doorteen ayagoo aan la caburinin waan ku taageereynaa waana soo dhaweynaynaa waxaa kale soo dhaweynaynaa madaxweynaha Cabdixiis Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdixiis Laftagareen asigana waan taageereynaa waana soo dhaweynaynaa maamul goboleedyada ka horeeyay siday maanaha oo sharafta leh loo doortay in adigana aad mar kale isoo taagid haddaad rabtid laakiin shacabka aadan caburinin oo aad maaradii doorashada aad u ogolaato shacabka aad maaradii aad adiga dhinaca aad ka raacdo waxa uu golaha aada u soo dhaweynayaa doorashadii ka dhacday Puntland ee lagu doortay walaalkanagii madaxweynaha loogu doortay go'aankii ay dowladdu ka qaadatay arrintii ku qaybsamihii jamciyada qurbaha ka dhexaysa wakiilku ahaa Muqdisho go'aankay ka qaadateen dowladdu waa ku soo dhaweynaynaa walaalkanaga Jubaland madaxweynaha ka ah waa nin aad u wanaagsan buu ahaa magaalada iyo waddanka iyo nabadgelyada wuu hagaajiyey waxaan ka codsanaynaa inuu dumanin wax uu sameeyey wuxuu taariikh bay leeyihiin inaad taariikh ka tagtay waxay ku xiranteen wax aad samaysay inaad ku dayday inay kaa dambeeyaan oo la sii wado waxaa wanaagsan marka inaad sharafta ka fiirisid dadkan u ogolaatid inay xorriyadu ay wax ku doortaan madaxweynaha Jubaland walaalkayna isdeji shicibka waa la kasbadaa isdeji ororadka badan jooji dalka kaliga ma lihid waa lagu leeyahay isdeji walaalka shicibka inuu ka carooda waa laga fiican yahay shicibka inuu ka carooda waa laga fiican yahay isdeji aan ku leenahay ugaas maxamed wali sheekh axmed nuur waa gudoomiyaha fulinta golaha wada tashiga Jubaland ayaa warmurtiyada ay soo saareen waxa uu ku socday madaxweynaha waqtigiisa sii dhamaanaya Jubaland axmed maxamed islaam axmed madoobe waxayna ugu baaqeen inuu daayo caburinta uu ku hayo Jubaland iyo shacabkeeda iyo sidoo kale inuu joojiyo bay yiraahdeen una soo celiyo wada shaqeynta kala dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya isla markaana waxaa la filayaa yiraahdeen in maamulka Jubaland ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo la wada dhan yahay golaha wuxuu ugu baaqayaa maamulka Jubaland ee waqtigiisu sii dhamaanayo inuu joojiyo caburinta xariga tarxiilka iyo awood sheegashada aan sharciga waafaqsanayn golaha wuxuu uga digayaa maamulka Jubaland inuu sii wado joojinta iyo goynta wada shaqayn la'aanta dowladda federaalka ah taas oo dib u keeni karta ama khalkhalin karta shacabka degan deegaamada Jubaland lambar 3 golaha wuxuu ku talinayaa in loo diyaar garoobo doorasho ka madax bannaan musuqmaasuq eex awood sheegasho iyo ku shubasho lambar 4 golaha wuxuu u caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed abaabulka uu wado madaxweynaha Jubaland ee uu ku sheegayo inuu yahay mid uu ku xoreynayo deegaamada Jubaland in uusan ahayn mid saxa laakiin uu yahay mid hal dhinac ka raran Faadumo Cabdiqaadir Xasan raadiyahay TV-ga SBC Muqdisho Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubaland ayaa magaalada Kismaayo ka qayb galay kulan lagu dardargelinayo hanaanka sharciyada guryaha ee maamul goboleedkaasi Jubaland. Faafaynta warkaasi waxa mar kale Kismaayo ka soo diray wariyaheena Maxamed Saal Cumar gacma dheere. Kulankan oo lagu dardargelinayay qaadashada sharciyada guryaha qaybahooda kala duwan ee maamulka Jubaland gaar ahaan magaalada Kismaayo ee maanta lagu qabtay hotelka Agan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Jubaland oo warkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubaland mudane Sultan Cabdul Qadir Luga Dheere iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee daneyn haya inay qaataan sharciga cusub ee loo yaqaano mulkiyadda guryaha ee ay hagaajisay Jubaland
قدوميها دقمذا كسمايا مدنى محمد إبراهيم يوسف تماتشرع ياه وسط كحريقي تاني إنا يتهاي تلابه ونقسن أردن كشرعية قريها هري لوقاضي الهلي شرعي نوايمي نظام كوكا هلو دي وحوهي يعني تماتشرع يو رشيد مدلوه وحوهي واسول شغيين هدام مهل علين إيسان إذن كوهي هديك كلنا دكتور حسن عمر كراته حقين تمامل كي مريدة دول كي تبلان يا إنجنير نو حسن عبد الوهاب أو مثلا هي شركة تبلان قعنت كسينة إسا أرمها دردر قرين تشرعية دول كا هي سوى ذكرى فرت وقفي قي إن مهمة وين أيضا هاي إن لقى تشرعية دا أي جورة المامي إن تذكر أي كجد بدونا وحيابي هراء أوبنا إسقاب قبسيقا مريض أردن ماشة كرية هذا النظام ملكية iyo superlog caalami ah oo digital ah oo ruuxa booskiisu uu ku xiran yahay Google-ka markuu xitaa galo uu helayo nambarkiisa haduu galo wax haga oo aaladaha wax haga ay leeyihiin halka ka leexo ee bidixu leexa midigu leexa markaas u soo dhawaato 500 mitir ayuu ku jiraa gurigaaga aaladaha wax haga ay leedahay waa nidaam casri ah oo adduunka aan wali hoob maartay wadamadan Afrika ee runtii aad ugu yar ee aad baan idin salaamay Ismaayil waxa kor kaga wareegsan oo arin garoodki way dadii lagu soo xiray garan kartahay waagii dawladdu dhacaysay magaalada intan bay ku sinnayd buluuga waxayna ahayn 6.7 km isku weera waa sagaashkii dawladdu dhahay markay burburaysay mar dambe oo nimid 2016-kii bishii agoosto oo aan saarbay ku sameeyay magaalada intan ba korodhay taqriiban waxay ahayd 8.7 korodhay wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta engineer ismaaciil maxamed garas iyo madaxweyne ku xiyeenka labaad ee jubbaland sultan abdul qadir maxamuud haaji luga dheere oo soo xiray kulankani ayaa si weyn ugu bogaadiyay bulshada inay la jaan qaadaan sharciyada cusub ee loo hagaajiyay guriyaha kala duwan waxaan filayaa wixii muhiimadda sharciyeysiga dhulka iyo faa'iidooyinka ay leedahay waxaan ma dadkii go horeeyay sharxay technician iski wa sharxay kale dulka sharci darada aku dhisatay kale sharciyeeso war miya ya ogaade wax kala soo bixi doono roobka maalo walba ma daayo ogaade roob do daayo ya lordsna maxamed sahal umar محمد قعمة ديري إذاعة وتلفزيون SBC مغرى ذاك اسمايو قدوميها قبل كبنادر يا حفيز كيسا كوقا بلاي وسيركا قرقار كأي مسيبوين كحكومة فدرال كاهي سوماليا يغو كوضا حلاي الرمو الله حرير بركة عياشا ففاينت وركاسي كفية ظاهرة يا مغالة مقدشة كصودر تاي قدوميها قبل كبنادر أهنا دقا عاس مدى مغالة مقدشة انجنير عبد الرحمن عمر يريسو ايا حفيز كيسا كوقا بلاي وسيركا وسارة قرقار كي مسيبوين كحكومة فدرال كسوماليا kulanka gudoomiyaha gobolka iyo wasiirka gargaarka ayaa inta badan looga hadlay sidii loogu gargaari lahaa dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho sidoo kalena loogu sameyn lahaa xarun gurmad qaran loogu hirgelin lahaa magaalada Muqdisho si gargaar loogu sameeyo bulshada Soomaaliyeed gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada oo hadalka qaatay ayaa ka warbixiyay kulankii wixii looga hadlay wada qaadanay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka qaranka Hamza iyo agaasimaha guud iyo maamulkiisaba ujeedadan ay ahayd runtii sidii maamul gobolka Banaadir iyo wasaaradda gargaarka uga wada shaqeyn lahaayeen arrimaha gargaarka iyo gurmadka oo arrimahan ka hadalnayna waxa ugu horreysay sidii xal waara loogu heli lahaa barakacayaasha magaalada Muqdisho oo runtii dad lagu qiyaasay nus milyan noogana baahan inaan xal waara u helno oo ay la mid noqdaan muwaadiniinta Soomaaliyeed marka waxaan wasiirka uga mahadcelinaa runtii wada shaqeynta iyo sida ahmiyadda gaarka aan wada siinayno inaan shacabkeena annaga u gurmanno si Soomaalinimo ah isla markaana xal waara loogu helo waxaan kaloo ka wada tashanay sidii xarun gurmad qaran magaalada Muqdisho looga hirgelin lahaa runtii si loogu adeego bulshada markii baahiyo timaadii masiibooyin
iyadana isla garanay ahmiyad gaarka u leedahay shacabka Soomaalida meel walba joogo. Annagana saa la socotaan maamul gobolka in muddo ahba arrimaha barakacyaasha ahmiyad gaara ayuu siinayay, ujeeduna tahay sidii xal waara loogu heli lahaa. Marka mudane wasiir soo dhawow, maamulka gobolka Banaadir mar walba wuxuu diyaar u yahay hay-adaha dowladda federaalka inay wada shaqeyn dhow la yeelashaan. Dhinaca kale, wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isna goobta ka hadlay kana warbixiyey siduu u arko kulankan. Wada shaqeyn xiriir joogta aan yeelano anaga iyo gobolka Banaadir iyo xal helidda macna xal waar loo helo barakacyaasha. Arrinta barakacyaasha waxay noqotay arrin aad u culus, maaha keliya gobolka Banaadir, waa waddanka oo dhan. Haddii xal loo helin, magaalada waxay noqon kartaa maxalla caasimadii barakacyaasha. Dadkana waa dad dhibaataysan oo meel kasoo ordeen, dagaal ay kasoo ordeen, abaar ay kasoo ordeen, daad ay kasoo ordeen. In xal loo helo ee waxay xuquuq ay u leeyihiin muwaadinnimo ah marti oon loogistaan. Qodobka labaad aan ka wada hadalnay anaga iyo gobolka Banaadir waa in la helaa xarun qaran oo gurmad degdeg ah. Waa muhiim sababta qaraxi weynaa oo dhacay 2017 14 October meelaha wax ka bilaabanaa kiis weyn marka taasi kulan dhacan ilaahay marka nooma gaadiyo. Waana muhiim taasna suu u sheegay maxal yiraahda guddoomiyaha. Waa halbeegyada maxal ugu muhiimsan wasaaraddeeda oo laga rabo sanadkan 2019 kan saan u ballan qaaday. Marka taas inaan wada shaqeyno aan meel wada gaarsiino waana muhiim. Locationka meeshaan isla shaqeyn lahayn marti gobolka Banaadir. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Sheikh Maxamed Ibraahim Kenyaawi iyagoona ka wada hadlay sidii bulshada loo wacyigelin lahaa. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar iyo Sheikh Maxamed Ibraahim Kenyaawi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar uu ku qaabilay uuna ku soo dhaweeyey Sheikh Maxamed Sheikh Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed in muddo ahna ka maqnaa dalka Soomaaliya, haddana dib ugu soo laabtay asigoo u soo laabtay sidii uu u wacyigelin lahaa ummadda Soomaaliyeed, isla markaana guddoomiyaha gobolka uu ku dhiirigeliyey asiga iyo culimada kale Soomaaliyeedba inay dalka dib ugu soo laabtaan isla markaana ay ka qayb qaataan wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Waa la soconaa dhibaatooyinka ka jira dalka, ummaddeenana ay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo dhinaca diinta, isla markaana guddoomiyaha uu xoogga saarayo sidii shacabka Soomaaliyeed dhinac waliba loogu wacyigelin lahaa, haddii ay noqoto dhanka diinta, haddii ay noqoto dhanka arrimaha bulshada iyo dhinac waliba. Isla markaana guddoomiyaha iyo shiiqa ay ka wada hadleen sidii xoogga loo saari lahaa. Waxaan u mahadcelinayaa runtii madaxda iyo shacabka qalbiga ay ii soo dhaweeyeen. Waxa ay soo celiyeyna wax kale ma aha, waa ummaddayda runtii wixii aan u soo bartay in aan u keeno oo aan la wadaago. Berita ugu horeysa laynoo diyaariyey sahal hoolka sahal laynoo diyaariyey casharkii kadib, weliba mawduucana uu yahay mawduuc runtii aan doortay, mawduuc aan bilow ahayn laakiin aan soo tijaabiyey. Aan dhulal kale ku soo beeray Uganda, Tanzania iyo Kenya, mirihiisiina aan runtii dhadhamiyey, ummadduna ay dhadhamisay miro macaan laga goosanayo. Waa mawduuca ah cafi walaalka, anoo dareensan in runtii in badan laabtoodu ay kala didsan tahay, in xasadii xumaan in badan ayna wada gashay. Waxaana rajaynayaa berrito hadduu Ilaahay yiraahdo laga bilaabo marka aan halkaa ka hadlo, Ilaahay ha inoo dhammaystire, in isbeddel xoog leh runtii uu dhalinyarada iyo shacabka reer Muqdisho dhexdeeda uu ka dhici doono. Kafee Dahir Ibraahim, Raadiyo ATV SBC, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Jaamacadda Gulis qaybteeda ku taala magaalada Lascaanood ee lagu barto shareecada ayaa xaflad sagootin ah u samaysay 43 arday oo wax ka bartay jaamacaddaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Lascaanood ka soo diray wariyaheena Cabdikariin Dholo. Jaamacadda Gulis qaybta shareecada ee gobolka Sool ee ku taala magaalada Lascaanood ayaa xaflad qalinjibin u qabatay arday gaaraysa 43 arday, kuwaas oo ka baxay kulliyadaha shareecada, garsoorka iyo luuqadda carabiga. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo maamulka gobolka Sool iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan ka markhaati kicinna hortiina iyo hor Allaba annagoo eegnay shuruucda waddanka u taala oo carashada sare ah
أنغو أغني شروعدا إن تمعد غوليس أنغو أغني شروعدا عالميغا وتمعدو أي ليهين وحان كامر خاتي كعنا أرديدان هرتينا فديلا أرديدان إني دمستين وحبرشادي تمعدين إلا قندوسيو شهادو ينكولا إني أهل أيهين ويقال مان إن أرديدان شوق الانشبسي صورة ميستي وحبرشادي دقريقة كواد أينو أوهم بليينو وأينو أوهم بليينو جوه ديقا دير أي قليين وحبرشادا دوينها وحان لانهاي رق أقوياهنا وعلماء بايدين صباحي وحن لأن هاي شريعة إسلامك أن أنقلنا ولما قضايات كنا أن كل ما يسنا يصدق هذا كل يضاد الشريعة هذا هي كان عاد يقول إسكال إن شبيه مرة بعد وحن ذي لأن هاي هنبليه إلهي سبحانه وتعالى علمك إن هاي دين بركة إيو إلهي سبحانه وتعالى هاي دين كله قوة مجتمع هذا ينفته هذا بعنفعه وحن ذيك يدير رجال يا إنا نقطان مر هذا كل يدي شريعة هذا كبعدين aadu faydataan sidii dadka loo bari lahaa sidii ay isugu xukumi lahaayeen ku dhambi lahaayeen sharciyada islaamka nahay ardaydan maanta gobolka ku soo biirtay jaamacadda qolis ka qalin jabisay qaybteeda sharciyada waxaan leenahay ilmiga soo barateen ku gobolka iyo umada kale ba aan faa'iido ka dhigan leenahay ilaahay waxaanu ka bariyeenaa kuwi dalkood iyo dadkooda ba aan faa'iido ilaahay ka dhigo waxay ka soo bixeen shariicada islaamka iyo garsoorka aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa ilaahay ha idinku guuleeyo waa kuwa aanu oomanahay waa kuwa aanu baahanahay waa meeshana bugtay aad naga daboosheen inaad noqotaan ilaahay ni ka dhigo kuwi anfacay dalkooda dadkooda diintooda anfacay ardaydan wax bartay inay ansaxtay waxaan ku garanaya nimada ma dhibaan ba qudbada u taagan taasa u garan ansax weeye waa in ma dhibaanku wixii yimaada hadii ma dhibaan ka maqan yahay waa meel aan milix ool waa raashina milix lahayn hambaliyo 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 waa idin hambaliyeenna alif alif mabruk aniga oo ku hadlaya gudoomiyaha tabshiil group gobolka sool waxaan ballan qaadayaa hadii Ilaahay yiraahdo 10 arday ee beelaha hadii koto tokoro oo dhan ka kooban qofkii aan diinta u qoonin inaannu de waxba liqi doonin ama aanu dadka ba ka tirsanaan doonin marka insha Allah ta'ala taana waa idin ku bishaareynayna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay hambaliyo sidoo kale jaamacadda Goris ee qaybta shariicada ee magaalada Laascanood ayaa waxa ay shahaado sharaf gudoonsiisay ismadii xaliye culada koonfurta gobolka Sool iyo degmada Taleex waa arintii nabadgelyo xumo ee beelo walaalahay ku dagaalameen degmada Taleex oo gobolka kamida iyo sidoo kale arintii ka dhacday koonfurta gobolka shahaadada koowaad waxa la gudoonsiinayaa oo halka lagu sharfayaa boqor burhaan boqor muuse dowrki uu ka qaatay arinta nabadgelyo garaadka ayaa u gudoomi doona shahaadada labaadna waxa la gudoonsiinayaa garaad kulmiye garaad maxamed garaad dool oo isna dowr aad muhiim u ah ka qaatay gabadhii waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool isagoona si weyn ugu hambalyeeyay ardayda dhameysatay kulliyada shariicada waxaan u hambalyeeynaa ardayda jaamacadda Kulis kulliyada shariicada islaamka ka qalin jabisay waxaan leeyahay hambalyo ilaahay idinku anfaco cilmiga aad barateen kuwa dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ugu adeegana allah idinka dhigo aan sida xun isticmaalin abdulkariin nolol sbc magaalada laascanood qoystan yara oo ku nool magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa ummada muslimiinta ka codsaday in laga caawiyo dabiibka wiil muddo ka xanuunsanayay qoyskaasi faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena cabdinuur ismaan aadan wiilkani dhibanaha ah ayaa waxa uu ku xanuunsanayaa gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uuna ka soo jeedaa qoys danyar ah kuwaas oo aanan awoodin in dalka dibadiisa ay u geeyaan xaalad caafimaad kadib markii gudaha dalka Soomaaliya wax lagu qaban waayay sida ay warbaahinta u sheegtay hooyo Maryan Maxamed Maxmuud dadweynaha waxaan ka codsanayaa wiilkan oo 16 bilood aan wadwado aabana aan u haynin adeerna aan u haynin ayeyna aan u haynin
aad oo aad aan ugu dhibaateysnahay ummadda ilaahay waxaan ka codsana in liila gacan qabto aan ummadda ilaahay ka codsana walaalihii aan ka codsana dhibaatada i haysto ilaahay guweyno waaxidka ah aan u sheegtaa hingurigiisi iyo ma aragtaa waxagiisi waa awoodi la ahay saasan dadweynaha ka codsana ilaa xamar waan geeyay xamar haddaan geyna wixii lagu qali lahay waa u gargaran waayo waa waayo waxaan ka dalbana in wiilkaasayto naf allaha iska leh naf gu'eysa rabbiga iska leh laakiin in leela caawiyo aan ummadda ilaahay ahiyo waxaan ka codsana walaalahayga soomaaliya dal iyo dibidba joogo in lii caawiyo wiilkaasoo aad oo aada iiga dhibaataysan oo agoon aho waxaan u haayiyo wax kaleenta midna aan laheen waxaan ka codsana taakuleen allah iska lehe in liigu taakuleeyo ina ma aragtaa isbitaal liige qarash ma haysta aan ku daaweeyo waana ugu dhibaataysan yahay saxarada salka ma ahe dhinacay ka imaanaysaa walaalahay waxaan ka sidoo kale waxay sheegtay in nolol maalmeedkooda ay u shaqo tagto marna ay hesho marna ay iska qadaan anaan malaasa dharaan dhaqaa intaasaan jeenan aaga dhigaa maalintan soo waa ana waa iska qabnaa oo waa iska fadhinaa marka maxaa ku dhacay asiga xabadaa ku dhacday xabad weefta ahaa ku dhacday qof ku dhuftay oo hadda la sheegi karana malaha qofkaasaa ku dhuftay lama dhihi karo waxaas calooshiisu ku yaallo waxaas calooshiisu ku yaallo halkaas halkaas qalowgii laga soo qaaday ilaa halkaasaa lagu keenay inta waa meeshii ka baxday meeshaas waa meeshii ka baxday inta waa meesha mandhaciirka ka soo baxay halkaa saxaradaa ka socotaa inta waaba samaan la dahoo saasay dhacaami waa aaga ebedo saxarada halkaasaas ka wadaa habeen allah askeeno oon saxaradiisa qaadaynin malaha ummadda ilaahay waxaan ka baryaa oon codsana ina ma aragtaa ay kalkaalo liisiyo wiilkaasayta aan ku daaweysto waa agoon waa 15 jir waa iska da'diisa waa iska yar tahay xilama qaadanin waa un da'da haddu un madaxa kor u qaaday ugu dambeyn waxa ay walaalaha muxsiniinta ay ka codsatay in ay taakuleeyaan si xaalad caafimaad dalka dibaddiisa loogu heli lahaa cidaalaali ciddi wax ku tari kartaa waxay kala soo xiriiri karaan lambarada shaashada idiga muuqanaya cabdinuur cismaan aadan carays s b c beledweyne qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka midug ayaa taageero u muujiyey madaxweynaha puntland ee la doortay siciid cabdulaahi deni faahfaahinta warkaasi waxaa gaalkacyo ka soo dirtay wariyaheena safiino daahir shiraab magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa sannadahani laga dareemaya xasilooni nabadeed gaalkacyo ayaa laga dareemaya horumaro kala duwan ay sameynayaan dhallinyaro ganacsatayaal u dhashay gobolka mudug haweenka ku ganacsada suuqa gaalkacyo ayaa ka dalbaday madaxweynaha cusub inuu ka sii wado nabadda gaalkacyo halkii madaxweynihii kaga horreeyey puntland doctor cabdiweli gaas uu ka soo shaqeeyay nabadda gaalkacyo dhanka kale shacabka ku nool magaalada gaalkacyo gaar ahaan ganacsada haweenka galmudug ayaa aad u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee puntland shanta sano ee soo socota uu hogaamin doono doctor siciid cabdulaahi deni haweenka ku ganacsada suuqa gaalkacyo ayaa maanta waxaa la dhex qaaday codbaahiyaha t v ga s b c waxayna madaxweynaha cusub puntland alla uga baryay in xilka u fududeeyo waxaa la yaqdaa jeeb maxamuud axmed madaxweynaha cusub oo la doortay siciid deni waan taageersannahay waana soo dhoweynaynaa kii dadkiisa ee dalkiisaba nabad ku soo dabaala allaha ka dhigo gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa annaguna waxaana ganacsatada gabdhaha galmudug kusoo dabaalo inuu ganacsiga wax wanaagsan oo dadka iyo dalkaba anfaca inuu kusoo dabaalo baan ka rabnaa haye bismillaahi raxmaan raxiim madaxweynaha buntland doorata waa soo dhoweynaynaa anoo galmuduga gabdhaha galmudug ka mid ah waa soo dhoweynaynaa waxaan leenahay madaxweynihii xaq wax ku maamulo allaha ka dhigo su-aasha ay su-aasheen aad baan u soo dhoweynaynaa annagu maamul ahaan iyo shacab ahaan iyo ganacsata ahaanba waana soo dhoweynaynaa ilaahay waxaan ka rajeynaynaa kii mudug iyo soomaaliya o dhan ay ku degto oo wax u qabta oo dadka sinaan wax ugu qabta in ilaahay ka dhigo waxaanu ka codsanaynaa waxa laala waxaan u baahannahay isdhexgalka bulshada haddii ilaahay idmo ganacsiga
وحيالها ونوراكسر أو إدل أيان قعد سنة نامد حوينه إنه ينوقبته سفينة ضاير شراء تيفيق عالمي قا هي SBC مقالة دقال كعيو غارتنا داونا إستاي إنتاس إيان كسو قبقوينة ووركي دوني دا SBC وحيلي قان إدين كيمنا يحرونتان كلان هاي قروة كان متك حقا إنتان نكوكو المينوحان إدين كتغينا سيدا سيو نبتقاليو